bismillaahi raxmaaniraxiim wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxibayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan caalamka kasoo kordhay si gaar ahaaneed bariga dhexe maxaa kasoo kordhay halke wax u socdaan waa bisha abril sanadka qaybtan waxaan ku falanqeyn doonaa rafax ugu dambeyn waxay u egtahay in la weerari doono maxay dowladaha masar iyo maraykanka ay ku badasheen in israaiil ay weerarto magaalada rafax nolosha guud ahaan ee magaalada qazo oo soo laabanayso turkiga ma wuxuu la wareegi doonaa booskii dhexdhexaadinta ee dowladaha masar iyo qatar maxay xamaas doonayaan miyey dowlada ruushka kusoo biiri karaysaa qorshaha wada hadalsiinta israaiil iyo xamaas iyo sral iyo iran muxuu maraykankadamacsanyahay waan eegi doonaa maxaa daahagadaashiisa ka soconaya heshiiskii isfaham ee dowladaha turkiga imaaraadka carabta qatar iyo ciraaq socdaalka madaxweyne erdogan uu ku tagay gudaha dalka ciraaq qorshayaasha guud ahaan ee socdaalkaasi ku hoosjira safarada kaladuwan ee gobolka madaxweynihii jarmalk wuxuuyimid istanbul madaxweynihii iiran waxauu tagay bakistan madaxweynii arbajann waxa uu ka dhacay dalka ruushka amaasiaysi gaaraaneedalaqeyndoona sidoo kale waxaan eegi doonaa macluumaad gaar ahaaneed oo ku saabsan magaalada ama jamhuuriyada qarsoon ee dowlada iran xeeladaha milateri ee dhulka hoostiisa magaalooyinka gantaalada iyo jidadka khayaaliga ah arimahaaso idil ayaan qaybtan kugula wadaagi doona insha alla haddii aad i ogolaato soo dhawaada mar kale kamid noqon saaxiibadeenna s muqaaaesaaiibadada waad mahadsantaaydaga muuqdamarkale isku soo noqod wanaagsan waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan madaxweynaha dowladda turkiga rajab tayib erdogan waxa uu socdaal uu ku tegay magaalada baqhdad oo caasimada dalka ciraaq ah tan iyo laba kun ko iyo tobankii waa socdaalkiisii ugu horreysay oo erdogan uu ku tago magaalada baqdad waxaa kaleo uu taga magaalada irbil halkaasu kula kulmay hogaanka ugu sareeya gobolka kurdistan waxaa jira heshiis isfaham oo ay kala sixiixdeen dowladaha turkiga ciraaq qatar iyo imaaraadka carabta heshiiskaasi waa mid ay doonayaan inay kaga wada shaqeeyaan mashruuca dhismaha waddo dheer oo turkiga garwadeen uu ka yahay dowladaha kalena qayb ay ka yihiin mashruucaasi waa mid la doonayo in waddadaasi ay ka faa-idaystaan dowladahan oo isku xiri doonto laga soo bilaaboy ciraaq turkiga ilaa waddamada kale ee qaaradda yurub sida macluumaadka lagu helayoha arrimaha amniga saldhigyada turkiga uu ku leeyahay gudaha dalka ciraaq oo dowladda ciraaq ay walaac ka muujinaysay howlgallada ay fulinayeen iyo arimo kale ayuu madaxweyne erdogan u tagay maanta magaalada baqdad waxaana qorshaha ugu weyn uu ahaa dhinaca amniga iyo howlgallada turkiga uu doonaya inuu ka sameeyo dhinaca xadka ay wadaagaan ciraaq iyo turkiga waxaa kaleo uu doonaya halkaas inuu ciidamo badan geeyo guud ahaan gobolka waxaa muuqanaysa isbeddel inuu ka socdo إيران واحد دوني سا إن عراق إيو شدال كا كجر إن لي كفا إذي ستو مدحوينها إيران واحا أو تغي باكستان أو أي مر إسكو دعين بلهي هورة مركي أي قنطالو أي إسكو تور تورين إنكا سو مركي دنبال لغي هشي يي مدحوينها أسربجان واحا أو تغي دل كا روشكا روشكي إي أرميني يو إسكو روشك. في عناي لكن هاد ويسي كلا فغانا يعني. أرميني يي أسربجان مركا لواحا لغا بقيا إن أي مدحا أما إي دقال

waxaan eegi doonaa markaan arinta rafax iyowadahadalada sida wararku ay sheegayaan raiisul wasaare benyamin netanyahu waxaa la siiyey kaarka kama dambeysta ah ee uu ku weerari karayo magaalada rafax magaalada khaza maalmi ugu dambeeye isbedel ayaa ka jira oo dhinaca nolosha ah taliyaha ciidamada israaiil halaafi ninka lagu magacaabo waxa uu sheegay inay hadda meel mariyeen qorshaha la doonayo in lagu weeraro magaalada rafax sidoo kalena lagu yareeyo howlgalada ay ka sameynayeen qaybo badan oo kamid ah magaalada khaza maalintii shalay ninkaan warbaahinta ayuu la hadlay waxaana uu sheegay in lasoo gabagabeeyey howlgal ay ka sameynayeen bartamaha magaalada laakiin weli waxaa soconaya duqeymaha lagu garaacayo goobaha dadka shacabka ahay degan yihiin ra-iisul wasaaraha israail binyamin netanyahu waxauu balanqaaday in la kordhin doono cadaadiska militari ee la saaraya xamaas waxaa erayadaa si loo fasirtay weerarka la qorsheynaya in lagu qaado maalmaha soo socda magaalada ee rafax lagu magacaabo oo dhinaca koonfureeda

waxaa la isweydiinaya marka maxay qadariyiinta ugu yaraan arintan gacmaha kaga taagan karaan horta way adagtahay sida ugu dhaqsiya badan goaankaas ina uqaataan mas-uliyinta dowlada qadar laakiin qadar cadaadis badan ayaa saaran oo kaga imaanaya dowladaha gobolka si gaar ahaaneed maraykanka iyo israal waxaana qadar ay weysay mahadcelintii ugu yaraan akafilsa inral iyo maryana ka heli doonto maaayeelay bishii nofembar ee sanadkii ina dhaafay dowlada qatar waxay ahad dowladii ka shaqeysay in inkabadan boqoaal maxaabiis oogacant ku hayeen oggaiskacabintae falatnina lasoo daayo maxaabiis kalea isral ay sii daayan maabsla isdhaafsadoaarwaxay markaas sugaysa ugu yaraan in looga mahadceliyo maadaama israaiiliyin badan aysoo daysay ooqmarardoorasa iyaartay inloo mahadceliy iskaadayyaayedyn aag loo jeediyey او واتيقار كامي ده غلاه وزيراد اسرائيل سيد وزير كمالي يد ده كان امنيق غلاه و لبادا حاك جرين تاه اي اي دايين دولاد دا قدر إن ايادا مال غلي سوحوغاق اسك عابين تاه فلسطينيين تاه شكاده ديه هالكا كو كان لحيد وحبا مرد بتهن او اسلان نتانياه و اسرائيل ايا كو اي دايين دولاد دا قدر ان لا عكتا قدر اي بحيسو لغلاد ده غالما اسرائيل اي امنيق اي ده سيدا كلنا هو جانك أوصل رياح ما سيكونوا ليهم مجالات الدوحة خالد مشعل إسماعيل هنيا. أنت كدب مرايكن كوحي كفلي سوغيران انا يكد دفاعي دونان ايضا هكا ايمانا يدين عاي اسرائيل بالس غولا هوا كيلاد ايان مرايكن كاقار كامي دا وحا لغو ورحم اياه انا ايجيب ايضا ايضا كلا اوجيديان دولاد دا قدر او اي دالبادين ان مرايكن كاعداد اس قدر ينتا لانسو اريو هقان كاو وصر ريا ايان حماس واتي وسير كاهرمه ديباد ايان مرايكن كاحتا هادال نوعا او اك اوجيدي اي ان بلوين كهر

turkiga lagu soo dari doono dalalka wadahadalsiinaya xamas iyo wakmaadiadae turkigadhawaan wuxuutagay magaaaadowxa wasiirka arimaha dibadaee qadar ayuu lasoo kulmay wulasoo kulmay maal haniy haniy wuxuyimid magaaladasanbul sodaany kuyimid magaalada sabulaooa octobar dagaal markbilodanayaraneeadaaya wadaadalaa

mowqifka turkiga inta badan waa uu cadyahay oo waxay taagan yihiin lixdan iyo toddobadii heshiiskii la sixday dhinaca xadka iyadoo lagu sallaynayo haddii laba dowladood loo sameynayo shacabka falastiiniyinta israiil waan soo dhoweyneynaa ruushka wuu danaynayaa inu wada hadalladan qayb uu ka noqdo laakiin maraykanka ayaa diidan waxaa la isweydiinayaa marka maxaa rafax loo weerarayaa

laakiin lama oga dowlada masar waxaarintanku badlaa markaeawaat rafax inla weerari doono maalmaha soo socda nolosa magaalada az ibdlwaalagaarembawaaa la furay wadooyin badan meydadkii inla baao ayaa la bilaaboinkabada aar o ruux ayad mareysa tirada meydadka lagasoo saaray agagaarka isbitaalka naasir oo dinaca koonfuree magaalada kaza cidanki ugu badnaral waa laga sara dhinaca koonfureed marka xaalka halkaa ayuu marayaa maxay kula tahay adiga qaybta hoose aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay markaan waxaan eegeynaa jamhuuriyadda qarsoon ee dalka iiraan dhul aad u fidsan oo weyn magaalooyin iyo buuro waaweyn oo ah kuwo ku yaalla gudaha dalka iiraan waxaa ku hoos yaalla magaalooyin kale oo qarsoon qofka u kuurgala ee isku daya inuu xog badan uu kasoo ogaadana aad ayuu ula yaabaa maxaa <muchayla> yeelay boqolaal mitr oo dhulka hoostiisa ah iiraan waxay tobanaan sane ay e so e ka dhisaysay so magaalooyin qarsoodi ah wax walbaanaay u dhamaystiran yihiin waxaa ku yaala xarumaha nukleyerka saldhigyada milatari warshadaha xisbitaallo iyo sidoo kale garoomo diyaaradeed haddii go-aanada masiiriga ah ee lagu hogaamiyo dalkaasi laga soo saaro miiska hoostiisa dhulka hoose ee iiraan waxaa kasoo baxaya gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee halista badan sidoo kale haddii aad aragteen in godadkii ku yaalla magaalada khaze ay liqeen ciidamadii gumaysaha jabkii aad aragteenna ay gaarsiiyeen maxaad u malaynaysaa godadka dalka iiraan ku yaalla oo la dareensan yahay inay hooy u yihiin warshadaha nukleerk ee dowladda iiraan dayax gacmeedyada waxbasaaso ee dalka maraykanka kuwa israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ma awoodaan inay ogaadaan ama ay soo sawiraan waxyaabaha tehraan ay ku qarinayso dhulka hoostiisa sidoo kale diyaaradaha waxbasaasa ayaanan awoodin inay ogaadaan waxa ku qarsoon magaalooyinkani labaad ee ku yaala dhulka hoostiisa qaar badan oo ka mid a qubarada dhinaca milatariga ayaa godadkan ku tilmaama iiraanta labaad ee kutaalla dhulka hoostiisa sida warbixinada qaar ay sheegayaandhismaha iraan ee dhulka hoostiisa waxay soo bilowdeen sanadkii waxay ku bilowdeen markii hore buuraha hoostooda in laga dhisa baqaara lagu kaydiyo hubka culculus iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan balse tani wixii xilligaasi ka dambeeya tehraan marbamarka ka dambeysa waxay u muuqanaysa inay sii horumarinaysa godadkan taliyaha ciidamada cirka ee ilaalada kacaanka ee dowlada iiraan caamir cali xaaji ayaa mar waxa laga soo xigtay isaga oo leh ma jirto magaalo ama xaafad aan dhulka hoostiisa aanan ku lahayn saldhig militari sidoo kale magaalooyinkani ku yaala dhulka hoostiisa ayaa waxay hooy u yihiin intooda badan xarumaha militariga warshadaha nukleerk waxaa kaloo ay hooy u yihiin noocyada kala duwan ee gantaalada iyo diyaaradaha darooniska waxyaabaha kale ee layaabkale waxay tahay in injinierada dhisay godadkan ay u naqshadeeyeen qaab aysan gantaalada cadowgu awoodin inay kasoo dhex dusaan ama ay aad ay ugu adeegtaan magaalooyinka qaar ee dhulka hoostiisa ku yaala ee tehraan ay dhistay waxaa mara wadooyin tareen kuwaasoo loogu talagalay in si degdeg ah ay u kala gudbiyaan gantaalada sidoo kale qubarada militari ayaa isweydiinaya haddii godadkii ku yaalla ghaza oo ku yaala dhulxeebeed aanan lahayn buuro ay sidaasi ugu dhibtoodeen ciidankii gumaystaha israa'iil iyo xitaa kuwii maraykanka siday noqon doonaan godadka iiraan oo ku hosh yaalla buuro aada u waaweyn inkastoo iiraan weli aysan iska horimaa toosa la gelin israa'iil iyo maraykanka haddana waxay dareensan yihiin degniintan taasoo ah ha igu soo degdegin boqollaal marna ka fekera inta aada duullaan igu soo qaadina ka hor una diyaargarooba droniskayga

sidoo kale ukii iiraan waxay soo bandhigtay saldhig dhinaca cirka ah oo ku yaalla dhulka hoostiisa islamarkaana hoy u noqday gantaalla cabirkooda uu gaarayo kun yo oqo klomitir waxayna kusoo aaday dhowr bilood kadib markii iiraan ay ku guulaysatay tijaabada gantaalka cimaad loogu magacdaray oo kamid ah gantaalada blastiiga kaasoo qubarada golaha ammaanka ay ku tilmaameen tijaabadiisa inuu ku xadgudbay qaraar lasoo saaray aaarkaasoo iiraan so ka mamnuucay inay tijaabiso gantaaladeeda blastiga iyadoo laga cabsiqaba inay u adeegsato madaxyada nclerbihimaarsosanadkiaku ilaalada kacaanku waxay soo bandhigeen sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday saldhig gantaalada dhulka hoostiisa ah gaar ahaan saldhigan waxauu hoyi u yahay gantaalada cruizka kuwa blastiga iyo qalabka dagaal ee eletroniga adabamaxanocagntaaladaerly